wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Zeed oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Reis ee magaalada Boorama ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id roobkii ugu geey muddooyinkii ugu dambeeyay ka daayay gobolada dalka isagoona beeraleyda ugu baaqay inay fashaan beerahooga sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Zeed waxa uu baaq u diray hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo sidoo kale beeraleyda isagoona ugu baaqay in si wadajir ah looga wada qayb qaato wax soo saarka beeraha waxaan u baaqayaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastoo joogaan inay u diyaar garoobaan inay dhulkooda wax kala soo baxaan oo waqtigan hadda ay ku bilaabmeen. Xariirana u baaqayaa dhammaan hay'adaha qaramada midoobay, hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha maxalliga ah iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla kaaga garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud in dadkoodu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasi waa ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheeregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay aynu marayno boqolkiiba labaatan ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda boqolkiiba labaatan ayaa roobka wax ka suga oo u badan wadamada Afrika. Boqolkiiba sideetana waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed inagu waxaanu ka bidnahay dadka inta badan ku munaafacaasada roobka. Marka waxaanu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliland mar labaad ama saddexaadba in aynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka oo dhibicda roobka ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood marka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo wajaala iyo beer iyo xaaxyo ood weynaa. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuragelin sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaad oo aad u badan. Calaf xooluhuna wuxuu la mid yahay raashiga dadka sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 56% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Marka sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Soomaaliland dhinaca beeraha in dalka wax kala soo baxa. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweyd khudaarta dalka ka socda 77% inay khudaartii waddanka aan daboolnay, 37% kale ee sanadka inaanu daboolnaan rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kara cunaa waddan kastoo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagu la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Soomaaliland inagu warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan inay dadku dalkooda wax kala soo baxaan. Taasaynu inshaalla horumar ku gaarayna, taasaana shacabiga ugu baaqaya, taasaana halkan maanta ugu soo jeedinaya. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Muqbayaa Telefishanka Caalamiga ee Star TV, Boorama.